xildhibaana ka socday guddiga la dagaalanka musuqmaasuqa iyo ilaalinta hantida qaranka ee golaha baarlamaanka Soomaaliland oo maanta socdaal safar shaqaa ku yimid magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal ayaa waxay kulamo kala duwan ay la qaateen qaar ka mid ah xafiisyada dawladda ee ku yaala gobolka Awdal. Ugu dambeyntiina waxay kulan saacado qaatay la qaateen duqa caasimadda gobolka Awdal ee magaalada Boorama Saleebaan Xasan Xadi. Kulankani oo ka qabsoomay xarunta dawladda hoose ee magaalada Boorama isla markaana ay saxaafaddu ay dibajoog ka ahayd markii kulankaas uu soo idlaaday wax warfidiyeenada la hadlay duqa magaalada Boorama Saleebaan Xasan Xadi. Halkan waxaan ku soo dhaweynaa waxa xafiiska maanta ku soo booqday iyagoo hawlahoogii shaqo ee dastuurina qaran u socda guddida dabagalka hantida qaranka oo kulley laamaha dawladda ee kala duwan iyo hawlahoogii shaqo u socda. Waan soo dhaweynaynaa guddoomiyaha iyo mas-uuliyiinta halkan aan wada joogno maanta. Waana wada shaqayntii naga dhaxaysay oo kulley inaad institutioniska dawliga ah ee kala duwan kormeertaan oo dabagashaan hawlahooga wixii waajibida ka saaran gudataan waa wax aan anaguna idinku garab taaganahay. Waan idin soo dhaweynaynaa. Intaasi kadib waxaa dhankiisa isaguna halkaasi ka hadlay guddoomiyaha guddiga la dagaalanka musuqmaasuqa iyo ilaalinta hantida qaranka ee golaha baarlamaanka Soomaaliland, waxaana uu isdul taagay ujeedka socdaalkooga iyo waxyaabihii ay kala kulmeen intii ay ku sugnaayeen xafiiska maayarka magaalada Boorama. Maayarka degmada oo xafiiska markaan ugu nimi ilaa hadda wixii su-aal aanu qabnay iyo shaqadii aanu u socnay si lab furan oo transparent ah noogu waramay. Halka markaanu nimi waxaanu u nimi ma ahayn hawl isagoo keliya u gaare, waxaanu u soconnaa barnaamij guud oo ah dabagalkii xisaab xidhkii dowladda ee uu noo soo gudbiyey hantidhowraha qaranku. Hantidhowraha qaranku wuxuu baadhaa hay-adaha dowladda xisaab xidhka hantidhowraha iyo xisaabaadkiisana sharciyan waxaa baadha guddida dabagalka hantida qaranka. Marka kala hufkii xisaabaadkii ugu dambeeyey inaanu u samayno golaha si golahu u ansixiyo ama u diido xisaab xidhka, waxaanu maraynaa gobollada dalka oo dhan, waxaanu maraynaa degmooyinka ugu waaweyn ee dalka dowladahooda hoose. Waana si wanaag inaanu ka bilowno degmada Boorame, waayo aftax wanaagsan bay noo noqoto nin dhalinyaro ah oo furfuran oo si toos ah noogaga jawaabay waxyaalo badan oo ama aanu anagu qabnay ama dadweynaha Boorame hadal degmo kasta hadal baa nagaga soo noqda, danugulayaashanahay nagaga soo noqonayay ama nagaga soo noqonayay xubno xitaa ka tirsan golayaasha deegaanka oo aan iswareysanaynay. Wixii naloo keenay warbixinteedii uuna siiyey waxaa isugu kaayay harsan in aanu taabanno waxyaalaha qaarkood, taasina beritaan u ballannay. Laakiin guud ahaan si weyn ayaan ugaga mahad celinayaa sida laabta furan ee aan waxba qarin lahayn ee ay u nidaamsan tahay shaqadaasi iyo sida uu noogu waramay. Wixii tala ahayd dambena golaha iyo waxaan iskula noqonaynaa iyo xafiisyadayadii. Waa Cimraan Xuseen Aadan, wararka muuqbaya telefishanka caalamiga Star TV.